dhaqo ujeedin hadda insha Allah waa tirtiraaya waxaan ku tirtiraayana waan i tusaaya oo wajiga aan ku nadiifinayo caaw waxaan wadaa alaabtan skin care kan oo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad u fiican oo wajiga cadeynayo oo wajiga ku nadiifinayo oo maasha Allah tabarakallah waa kaasay soo dhawaada daawasho wacan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سو دواذا وغلاشينا سميرة بيوتي عندي هواي سو دواذا waxaan wada rajeynaa inaa i wada fiicantiin dhammaantiin meel kasta dunida ka joogtaan nabad iyo caafimaad iyo farxad biidni illaahi alkariim dhammaantiin ilaahna wada xafido meel kastaan dunida ka joogno aamiin yaa rab soo dhawaadan ilaahay dhammaantiin sidaa u dhantihiin maasha Allah tabaarakallah hadda igu cusub tahay fadlan codsi waaye channelka subscribe saar gambaleelka furo sida asxaabta qaaliga ka mid noqotid aan jeclahay soo dhawaa waan ku leeyahay barasho wanaagsan waa walaasha Samira Beauty and DIY soo dhawaa asxaabteeda qaaliga asxaabteeda ma everything asxaabteeda sharafta badan maasha Allah tabaarakallah waxaan iga mahadcelinayaa again and again sida quruxda badan oo wanaagsan oo wacan oo ila socotiin jazaakumullah bi alf khair barakallahu fiikum asxaabteeda aan jeclahay iyo kana jecel aad iyo aad u mahadsantihiin comment qurux badan dhiirigelinta ducada aad iyo aad aan iga mahadcelinayaa jazaakumullah bi alf khair barakallahu fiikum sida markas i subisiin waxaan dhahayaa واني سحسسنا مالله مالها واني سحسسنا من الشيء جاي لكن واني سحسسنا يلي أجاديا كومد لايك جري شير جري ودنا عينا سيدا مركز إسوبسين آدي هذا ما سنتين جزاك الله أنا ما تروحاني وضع سكين كير أو وجهي عدينا أو ناتشرال وحيالا ناتشرال اللي جسوبي هذا كور فيلنا نيجسو سوبي وسيون أو أفكار نيجي شيء جاي أو نيجهايو سان ومرصد سان سوبي لكن balana liga qaadi oo ahaa filinkaas dooni soo gaari waa maleynaya insha Allah waan soo gaari ina mark oo skin routine oo niga soo suubiyo anigoo marsanayo step by step oo wajigayga uu isticmaalayo haddana cawaala jooga haween waaye intaan seexan waxaan rabaa ina skin care-kayga aan subsado wajigana aad iyo aad u qurxinaa waa cadeena wuu ku nadiifinaa toxidka dhan wasaq dhan ku jiro ka bixinaya soo wajiga waxaa loo baahan yahay haweenkii inta la seexanin inaad si fiican loo dhaqo oo la habeeyo oo la nadiifiyo kadib inaad seexatid skin routine night insha Allah aan suubinaya dhammaantiin waxaa leeyahay soo dhawaada daawasho wacan soo dhawaada skin care-ka waa kana waa tii hore oo nii tusi step 1 kole waa kuwan alahan dhanaan isticmaalaya kuligooda waa sida isku wataan creamkiisa kan wajiga lagu dhaqaayo kan wajiga toxidka oo suubinayo iyo kan lagu tirtirayaan wataa waani bilaabaya hadda insha Allah sida oo maaragtay oo marsanayo iyo sida wajigayga ugu dhaqanayo oo haweenayo insha Allah aan la qaybsanooya insha Allah filinkana daawaha iska gudbinin bilaawgiisa ila dhamaadkiisa daawo insha Allah waa ka heli doontaa skin care kan aad iyo aad u fiican yahay hadda ratina wajigaaga nuurisid oo wajigaaga ratina oo xogaa kalarkiisa wax ka bedeshid oo soo nuurtid hadda ratina soo cadaatid daawan ku leeyahay insha Allah soo dhawaaw hadda waa fure kan saana loo furaa saana loo xiraa saasa loo xiraa saana loo furaa waa easy way wax oo dhib maahan kan waxa laga suubiyay tomato and charcoals waxa lagu talgalay inuu wajiga cadeeyo oo wajiga nuuriyo hadda wuu furan yahay sida ujeedin dawoolka waa ka qaaday waa soo riixisa ama waa majiijine ama waa riixisa ama majiiji markaas soo majiijisid ujeedin wuu soo buxoyaa like bubbles camal waa madow yahay ujeedin xoogaa saas ugu soo qaado saasa u marinay waxa ku jiro scrub waaye scrub amna ku jiro geedkaas kan waxa waa brush ujeedin brush waa wajiga loogu talgalay inuu nadiifiyo kaas aan ka bilaabanayna insha Allah horta waa rugaya wajiga dan waa tirtiraya waa in arki doontiin hadda waa bilaabaya insha Allah bismillah waa kaas wajiga sidii oo fiican oo wajiga u nadiifinaya kan mana ku xanuunjinayo
wax dhibaato ama ku garsiinaa waa loogu talgalay dadka skiinka oo marka doctoryaalka skiinka ah soo suubiyeen inuu skiinka maaragta uu ku improve gareeyo oo ku nadiifiyo aa loogu talgalay soo iga raali naqdi markaa oy waa soo bubbles ka soo baxay waa kaas haddana waa soo miiraya xoogaa kastoo yar haddana waa kasoo bixiye waa ku rugaya ujeedin ilaa kor wajiga aan ku rugeynaa aad iyo aad u fiican wajiga uga soo nuurinaa waa caddeynaa meelaha sanka korkiisa saas ugu rug scrub noo wataa brush noo wataa loogu talagalay wajiga inuu oo qurux ka dhigo oo caddeeyo oo yaa salaam inuu ka dhigo ujeedin haddana waa soo miisooyaa wax badanaa soo baxay haddana waa ka saasa u saarayaa hadda sanka korkiisaan rabaa inaan iska nadiifiyo sanka oo waxyaalaha nabaraha ka dhalinaya iyo black headska iyo white headska waxyaalahaasaan rabaa inaan oo maaragtay aan ka bixiyo xoogaa oo xumbeynaya ujeediin xoogaa markii afka oo wajiga wax la marina oo horin laga hadlayo oo iska dhib badan yahay laakiin hadduu codkeyga nyanyacam u noqdo ka raali noqda insha allah waa kana ujeediin saana ugu dhaqaysaa wax dhibaato ama ku gaarsiinaya wajiga ama ku hurinayo wajiga ma ku fiifiiqayo brushkan waa loogu talagalay inuu skiinka markino sidii oo raaxo ah oo nadiif ah inuu wajiga uu kugu nadiifiyo aa loogu talagalay insha allah soo dhawaada dhammaantiina fiirsada insha allah balantiina waxaan jeclahay inaan balan markaan iga qaado inaan balanta oo kasoo baxo balan waa wax weyn waay ma fahanteen haddaa qofka dhahda balan waaye waa inaa balantii maaragta oo soo oofisaa balantiyaa maanta inii soo oofi waa kaas haddana koraa aan markiina saan ugu dhaqaayaa intuu ku xumbeeyo yaa brushkan wuxuu ku fiican yahay wrinkleska iyo waxyaalaha wajiga jajabka soo galaayo waxyaalahaas xataa wuu kaaga caawinayaa dhibaato oo badan ma kugu gaarsiinaya wajiga zaa'id ma kaaga jajabaayo wajiga da-da soo gelayso mafahanteen wajiga inaa laga ilaaliyo waa da-da soo gelayso because wadan qurbaa la joogaa ama meel kasta joog bini aadam haddaa taa fikir makaa dheera wax makaa dheera ma fahanteen maanta dhan yacni bini aadam haddaa taa mashquulka wuu iska badan yahay so wajiga waxaa fiican inaa markastoo extra care inaa la siiyo oo la haweeyo oo maaragtay oo ka fikirtid waxyaalaha u fiican inaa isticmaashid so hadda waa ka dhaqay insha allah hadduu filinkan lacalo oo nagu dheeraado iska fiirsada because waa ka heli doontiin marow inaa kala soo guguuyo nii soo boobsiyo skin careka waxaan rabaa si fiican inaa wajigeyga aan u dhaqo oo u nadiifiyo insha allah geesaha dhan saas ugu rug jajabka dhan oo ka bixinaya hadda xumbadaasaa kasoo baxda ujeedin waxaas dhanaa kasoo baxay intuu marayaa waa kaas ujeedin waa kaas kasoo tirtire geedkana saasuu u dhaqayaa haddana waa ku celinaya insha allah waxaan rabaa meelahaas dhan inuu wasaq oo ka baxo waa soo tirtire waa kana waa kusoo dhameeyey haddana step 2 waxaan soo qaadanaynaa kanaan soo qaadanaynaa step 2 kan sanka korkiisa aan ku dhaqayaa wuxuu wataa qoray oo ujeedin oo brush cam wato oo sanka inuu nadiifiya loogu talagalay kadib wuxuu sii wataa wax kale oo sanka lagu dhajinayo oo wasaqda soo saarayso oo black heads white heads soo baxayo iyo nabraha yaryar oo meesha ka dhalinayso so waa ujeedin had wajiga waa tirtiraysa oo nuur way usoo cadaaday insha allah waxaan leeyahay si fiican usii daawada filinka hadda kan bacdaanaan gooynaya waa soo diyaarinaya waa kas insha allah bacdiyaan ka jeexoyaa step 1 waa kana step 1 wuxuu wataa brushkan oo wadiyaa oo loogu talagalay meelaha siiti inaan lagu nadiifiyo bacdiyaan sii fiirina haddoo wax kale kusii jiro maya waa kasoo bixiyey step 1 aan bilaabeynaa saana ugu tirtiraysaa sanka korkiisa aa ku nadiifinay waxyaalaha wasaq ku hiray maaragtay waxyaalahaas dhan oo kaaga nadiifinaya brushkan ha iska tuurin still waa isticmaali kartaa mar labaad wax oo la tuurayo ma ahan waa kusoo rugaya insha allah markaa kusoo rugo wasaqdina aan ka bixiyo kadibna waxaan ku dhajinaynaa geedka loogu talagalay sanka insha allah ila daawada waan ka joojinaa hadda waa ku nadiifiyey sanka korkiisa wuxuu noqday liishoo noqday
kuuskuuskii iyo waxyaalaha oo fufuulagoo ka degiye hadda intaa iska dhigaynaa waxaan u naqanaa step 2 step 1 waa kasoo bixiyo ujeediino wuxuu kala yahay step 1 and 2 hadda kan 2gaan furaynaa dhinacan saansaan u furaysaa wuxuu leeyahay meel laga furo waa kana soo bixinaya insha allah wuxuu wataa geedkan oo caagan oo inta uu ku jiro hadda bacdan everywhere inta iska dhigaynaa kan aan soo qaadanaya waa kala furaa insha allah saana u kala furaysaa kadib markaa kala fure wuxuu sii wataa bac kaloo sii wataa maaragtay oo lagu sii dhajinayo bacdaa seeti korkiisa saana ugu dhajinaynaa saasaa ugu dhajinaysaa markaa ku dhajisid wasaqda iyo wixii dhan oo soo bixinayaa extra cleaning oo siinaya insha allah waa ku dhajiyey markaa ku dhajinaysid inuu xoogaa fajaq ahaado waa skiinka wuxuu wataa sidii glue oo kale oo maaragtay wasaqda oo kasoo saarayso usigoo qaleel ah ku dhajin gadaal kuwalo ka wataa laakiin skiinkaaga xoogaa waxa loo baahan inuu fajaq ahaado markuu fajaq oo yahay oo ku si fiican ugu dhigaya hadda mujeedin wuu ku dhigi daqiiqooyin aan siinayaa kadib markaas aan kasoo fujinaa insha allah aan ka fujinaynaa kuwaan hadda qashin waaye meelahaasoo iska galaya qashinaan ku daraya waa sugaynaa insha allah daqiiqooyinka markay kasoo wareegato aan kasoo fujinayaa kadib skiinka loo shangareynayaa dase markaas waxaa waaye jiifkii diyaara u tahay skiinkaaga oo nadiif ah oo bleed gareynayo oo fresh ah kusoo kacaysaa biidni illaahi alkariim hadda step by step oo saas u suubisid aad iyo aad ugu faa'iidi doontaa insha allah haddana si fiican ugu dhigo waa dareemayo inuu maaragtay wasaq oo soo bixinayo oo maaragtay meesha dhan uu soo jiidayo waxyaalaha ku jira dhan inuu soo nadiifinayo aan dareemayaa sidaas ogaada insha allah markaa intaan ka fujinin ka horne waa nagu soo laabanaa insha allah waa ila arkaysiin daawasho wacanay soo dhawaada waa nagu soo naqday cabaaro igu dheganaya hadda about 5-10 minutes oo igu dhegan yahay waa kasoo bixin waa ka fujinaya insha allah let's see the difference wasaq badanaa soo raacday ma ogada ujeedin wasaq badanaa soo raacday oo sanka dhan oo ku dheganaa sanka korkiisna waxaa dareemaya liisho iyo nadiif oo aad iyo aad u fiican intaan iska dhigaynaa haddana insha allah waxaan la qaybsanaa daily bleaching moisturizer maantiyaa la marsadaa laakiin aniga day and night usigaan marsadaa day and night aan isticmaalaa waa kastaas ogaada hadda waa kana boxkan ka bixinaya skiinka marsanayna insha allah soo dhawaada waa kasaana u subsan yahay caagiisa saas u subsan yahay waa caag fiican oo ku jira oo aad iyo aad u fiican saas usoo baxaya ujeedin saas usoo baxaya wax badanaa soo baxayba waa xere intaan ka qaadanaya insha allah wax badanaa iisoo baxay laakiin waxaan rajeynaya insha allah inaan maaragta oo wejiga dhan aan ku masaajeeyo wejigaan ku masaajeynaynaa meel kasta ha dhaafin wejiga dhan si fiican u geli ku masaajee indhaha korkiisa tartiib saas u mare indhaha korkiisa indhaha hoostiisa meelaha saas oo kale kareem aad u fiican waa wejiga dhan kuu qaboojinayo oo ku horineynin ya oo aad iyo aad u wanaagsan waay maasha allah waad ka heli doontiin qofkii tijaabiyo aa kasoo sheekey doonaa haka walwalina tomato iyo waxaa laga soo biiyey charcoal aad iyo aad wejiga u nadiifiyaa oona u cadeynayaa saas ogaada insha allah waa kana waa kusoo dhameeyey wejiga waa kusoo masaaj gareeye si fiicana ugu soo masaaj gareeye waa ujeedin sida uu dhilaalooyo oo wejiga u qurxinayo haddaa hal week warsatid wejigaaga wuxuu cadaanaa maxaa kaa galay cad aa naqanaysaa adigoo dhan sidii caano kale oo cadaanaysaa maasha allah tabaaraka allah waa kana saana uu masaaj gareeye waa ujeedin wejiga nadiifka ka muuqdo nidaamka ka muuqdo ujeedin soo haweenkii saana laisku nadiifiyaa intaad seexanin wixii kale ka hirane
wixii kale ka herin insha allah gacmankii asaas u marsanaya because gacmankan waa muhiim inuu cadcad ahaadaa gacmo madow ay marabno ma fahanteen waa kaas saanaan diyaar ku ahayba ya waa ujeediin waa kaas asxaabteeda qaaliga aan jeclahay waxaan rajeynaa maaragtay inaa soo tijaawisiin oo gadatiin skincarekan aad iyo aad u fiican yahay nyaayaan laga suubiyey iyo charcoal waa super nice waa super bleaching waa natural bleaching waaye oo aad iyo aad u fiican oo skinkaaga qurax kaaga dhigaya maasha allah tabaaraka allah ma fahanteen intaasaan iga baxaya insha allah anigoo ah walaashiina Samira Beauty and DIY waxaan wada rajeynaa insha allah nabadi caafimaad farxad meel kasta dunida ka joogtaan en channelkan ha ka tagin adigoon subscribe noo saar kumad qurux badan noo dhaaf like noo saar insha allah share garee shareku waa muhiim waa dhinaciina dirgelina ii tahay waxaan leeyahay fil amaanillah maca السلامة